وعن او ونكسن دا وضيال وامر كلا اي موقال عصب واد كدا وانا يسان ورباهين تحديقا تيوب يبوغا ينو كلين هاي فيس بوغا اهير كحوغاها وراركي او قدن بيي اي حالة دا صوماليا مغالة دا بوساسو ايا او موقتا ان مر كلا حالة دا قال اي فولا نيسو كدي مركي قويس كال رير ديانو اي سو سارين هنجبات كو سابسان ان اي ويرر دونان قرون كد ديارة دا همغالة دا بوساسو او اي كو اي ديان مسوليين تا قعان تاكو هيا ان اي ديدين عيدا ما داواعيا كلا دوان قبا او كبح لها قرون كا بوساسو اللو ديدي سيدو كلان عيدا كلا او كبح لها قرون كا قرو اللو ديدي يدا او اي سو سارين ديگنين كو سعوتا شعبكا او لحريرتا ان مدكو بان اي اقبحان قودا هانبا اقاقار كا قرون كا تاسي او معنى هيدو اي تهي ان اي ويرر كو يهين taliska ciidamada PSF ta magaalada Boosaaso garoonka weyn ee ku yaala waxaynu ku eedeenayaan in arimo siyaasadeed dad gacanta kula jira ay garoonka gacanta ku hayaan muqaalkan ayaan ku eegayna warqada ay soo saareen reer Diano iyo dhadhankeeda waxa uu yahay iyo xaaladda guud ee Puntland xilligan ka jirta falal afduubiya ah oo isdaba joog ah ayaa laga dareemayaa magaalooyin kala duwan oo ganacsato iyo odayaal bal afduubanayo haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muqaalkan aad ka daawanayso hirka xogaha iyo xidigaha tiyub nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa 4 taariikhdu ay ku beegan tahay 12 September 2024 waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay maamulka Puntland ayaa wajahaya markale xaalad culus oo iga iman karta magaalada ganacsiyeedka Boosaaso ee gobolka Bari iyadoona ciidamada PSF ta iyo saraakiishooda oo gacanta ay ku hayaan intooda badan reer Diano ay ku hanjabeen in ay weerar doonaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo masuuliyiinta maamulka ay ku eedeeyeen inay soo ristaa ku sameeyeen ciidamada dhaawacyo kala duwan qaba oo halkaasii laga dhoofin lahaa warqad ka soo baxday PSF hoggaankooda ayaa digniin loogu diray shacabka looguna baaqay in muddo kooban ay isaga baxaan guud ahaanba garoonka iyo hareerahiisa halkaasna aan la sii wada joogi doonin warqada ka soo baxday qoyska reer Diano ayaa lagu yiri sida la wada og yahay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo ah goob duulimaadka raidka ah loogu talagalay waxaa laga dhigay xira ciidan muddo 3 sano ah waxaa la diidan yahay in PSF cid u socota ay ka soo dabto ama saraakiisha PSF ay ka duuli karaan sidoo kale waxaa laga hor istaagay in dhaawacyada ciidanka PSF ay isticmaali karaan garoonka Boosaaso maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 12/9/2024 PSF waxay isku dayday in askar ka tirsan ciidanka oo qaba dhaawacyo kala duwan dhaawacyo kala gidisan kuwaas oo u baahan caafimaad degdeg ah oo garoonka Boosaaso ka dhoofaan laakiin arintaasi waa laga hor istaagay iyada oo qatar la geliyay nafta askarta iyaga oo dalkooda u shaqeynaya dhibaato ay soo gaartay arinta ugubka ah waxa ay dhabar jab ku tahay dadaalada lagu difaacayo dalka looga xoreynayo qawaarijta digniin garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ma ahaan doono goob u xiran ciidamo gaar ah ama qoys gaar ah waxaana uga digeyna dhammaan shacabka ku dhow garoonka Boosaaso in ay isaga fogaadaan sidoo kale dhammaan duulimaadyada diyaaradaha waxaan uga digaynaa inay isticmaalaan garoonka diyaaradaha ilaa lagu soo celinayo gacantii hore una noqon doono meel loo siman yahay oo muwaadiniinta wada isticmaali karto ayaa lagu yiri warqadda hanjabaad ah ee ka soo baxday hoggaanka sare ee PSF ta hadaba daawadayaal sida muuqata magaalada Boosaaso ayaa xaalad dagaal mar kale foolanaysa iyadoona dadku ay bilaabeen inay isaga barakacaan agagaarka garoonka si aysan dhibaato u soo gaarin askartii ka dhoofi lahayd garoonka ayay sheegeen inay isaga soo laabteen oo iyagu la laayin gaaray kadib markii ciidamada ku sugan garoonka ay sheegeen in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn waxa ay sameynayaan qoyska reer Diano oo ciidamadan gacanta ku haya magaalada Boosaaso dhowr jeer waxaa ka dhacay dagaalo dhig xoogan uu ku daatay dad shacab u badan iyo ciidamada way ku geeriyoodeen hase ahaatee markii dambe waa la xaliyay in xilka laga qaado saraakiisha PSF ta ama saraakiil kale la keeno xitaa way adkaatay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dhowr jeer oo hore arintan si hoose u xaliyay hase ahaatee way xalisami weysay haddase hoggaanka PSF ta war saxaafadeedka ay soo saareen waxa ku cad in wax aan dagaal ahayn daawo aan loo haynin dad badan
او سياسيين ترير بودلان كميدا ايا ارنتان كبرا روغي اسلامر كان كشاقين ايا ان مقالة دا وحا بدا ايسان كدعين لكن امركا اي سو سارين اي قرونك اي كحير ايان وحا او سامين كرا دولي ما تذي جوك تداها اي مقالة دا كدقي جري اي كوي كلا اي كدو في جري ايدا مدا امانك اي سراكيشا قعان تاكو هيا امنيقا مقالة دا بوساسو ايا دي دي وحلا يراه دا بي اس اف اي اسو دوادان اما قرونك كسو دقان اما اي كدو فان sidoo kale warar ayaa sheegaya in loo diiday dad u socda PSF oo saraakiil ahaa oo dawladda Soomaaliya ka iman lahaa in loo diiday sidoo kale wararku waxay sheegayaan in garoonkaasi gabi ahaanba laga ilaaliyo dadka PSF ta xiriir kale leh sababtuna ay tahay in PSF ta loo arko in jiritaanka Puntland ay khatar ku yihiin ciidamada PSF sida aan ka warqabno waa ciidan aan loo gali karin oo aad ula dagaalama kooxa argagixisada isla markaana howlgalo joogto ah fuliya لكن layab ay noqotay inay maanta soo saaraan warqad ay ugu hanjabayaan inay weerar doonaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyagoo ku eedeenaya dad arimo siyaasadeed gacanta ku leh jira inay garoonkaasi gacanta ku hayaan isla markaana garoonka aan loo sinneen ilaa loo sinnaan doonana xabad ay dhici doonto dhinaca dawladda Puntland wax waraa ay soo saartay ma jirto isla warqada hanjabaad ah ee kasoo baxday PSF hoggaankooda waxaa lagu sheegay in xitaa garoonka garowe loo diiday in laga dhoofiyo ama ay kasoo degaan ciidamo PSF ah isla markaana taasi macnaheedu ay tahay in la yiri in cunqabateen gaar ah la saaray qoyska reer Diano xaaladda ayaa adag dadkuna waxay bilaabeen in noloshooda ay kala baxsadaan inta awooda iyadoo ay jiraan dad daruufaysan oo xilligan aysan u fududeen in ay gaari kareystaan isla markaana ay meel alaala meesha ay doonaan Puntland ka aadaan xaaladan ayaa ku soo aaday xilli magaalada Boosaaso ay la daala dhacaysay xaalado kala duwan oo kooxaha argagixisada saameen xoogan ay ku yeesheen isla markaana Puntland ay ka shaqeynaysay sidii amniga magaalada loo sii xoojin lahaa dad badan oo reer Boosaaso ah talaabada ay qaadeen PSF tu waxay ku tilmaameen mid qaar iska tuurnima oo aan u adeegayn ganacsiga magaalada iyo weliba daruufaha ay ku nool yihiin dadkeeda iyadoo ay dalbanayaan in arintan odayaasha dhaqanka ay soo farageliyaan inta aysan rasaas isku bedelin dhowr jeer odayaasha dhaqanka arintan way soo farageliyeen laakiin dhinaca hoggaanka PSF ta ayaa lagu eedeeyay inay iyagu jibinayeen wixii lagu heshiiyay halka iyagu ay ku eedeenayaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani inuu yahay ninka ballamaha ka baxaya sida daraadeed cidii rayso ay reerka u harayso arintan ayaa waxay ku soo beegantay sidoo kale xilli taliyaha guud ee ciidankaasi la filayo in jago muhiim ah uu ka helo dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana lagu eedeeyay dawladda Soomaaliya inay ka shaqeynayso in falal qalqal gelin amni ah ay ka sameeyso gudaha Puntland waa sida ay ku doodayaan dadka reer Puntland ee Saciid Cabdullaahi Dani aadka u taageersan kana soo horjeeda siyaasad ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarihiisa ee magaalada Muqdisho fadhiya xaaladda magaalada Boosaaso oo haatan ah mid saacad kasta isbedeli karto ayaan waxaan ku soo gudbin doonaa xogaha ku soo kordha hanjabaadda ay gordhu soo saareen hoggaanka sare ee ciidamada PSF ta ee sida gaar ahaanid u tababaran muuqaalkan hadii aad dhameystirtay la sii wadaag asxaabtaada kale aan u duceyno reer Boosaaso iyo guud ahaanba ummada Soomaaliyeed in Ilaahay dhibaatada uu ka dul qaado wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa mahadsanidiin.